oo beenta aad ka sheegoosid aad naboosid waxaan ku dhihi lahaa teeda kaleeta qalbi mukugu yaal bay aad qalbigaa inkagas noqoda jeekey wadukoodi. Asalaamu calaykum asxaabta kucor nimcayba ofishiyaal jawi qurux badan iyo hargeyso hargeysa cadeey hargeysa harwanaag waa kubashaaluna waxaan joogaa guriga maxamed titanic maasha allah waa kaasaa isagina abo hargeysa ganjaalkan weyna laga deganyahayno xaafad dhan oo waxaa la deganyahay oo maasha allah ah oo kala kacsan waa la deganyahay asi caruurtiisi waa la nabad qabaa wax dhiibo ma jiraan ilaah baa mahadle ilaah noo gargaaray ninka la dhahayo JK oo si xun iso cayno kal iilaab nimca waa la xaday qalbiga iga xaday heblowey yeeshay kanay yeeshay lacag miiga dhicin dahab miiga dhicin dayman miiga dhicin nimca qalbigeygay xaday nimca qalbigeygay xaday JK horta kow hargeysa aada haddiin ku dhiilaa waxay dhiileed makaa haraayo quraaca adina bakiilaa tahay oo tigid ma dhiibaysid hadhooti dhib waxay ugu noqon lahayd inaan aniga dhiibo tigidka inaan ani dhiibo qarashka ani aan dhiibo ee ugu noqon lahayd dhib marka saaxiibo anigana mahay kaale maa wardi mahay anigana maxaa la dhahaa jaaniskaas dhan ma hayno wardi asxaab salaan maxamed titanic igaarkiisa waaye igaarkan ay dadow ahay asxaabtii waa sidee tihiin fiican tihiin ana muqdisho waa niisoo socdaa insha allah kamisom waa idin imaanaynaa dheh isii dhaweeye marka muqdisho imanayo isii dhaweeye isoo dhaweeye dheh isoo dhaweeye cunugeen igaarkeen etoobiyan waa alyaabina atooraha yariiska waaye oo maxamed titanic dhexli rabo al ultimo wiilka ee dadasoo ahay maxamed waa kanaa maxamed ahay waa la badasha luuqadi markii oo wadankiis is imaaday xamar markuu joogay waxay ahayd luuqad caadi uu ku hadlaya mogtahay oo international ree abtigiisa inta markuu imaaday ree adeegiisa gala walaal waxdii ugu timaadaa xaafada halkaay kaala horta jk oo jawaab jk ani jawaabta iga rabtay ku siinaya adma siina jk waa salaamaynaa saaxiibkay xaaladaadi caafimaadkaaga waxaan umalaynaa video ma fiirsan karo waa fiirsan maasha allah waa nala socotaa dhe waa nala joogtaa nagama maqnid waa nala joogtaa waa nala jirtaa brada haddartaanna intaad ma nala joogtaa maadaa naga maqnaana intuu nooga maqnaana jk jk qalbiga iga xad buu dhahay nimco qalbiga iga xad buu dhahay maqlaysisi gale maya waa irafaadsada waxuu dhahay nimco waa tuugo waaye kan waaye dadka dhan waxay usoo qorayaan war maxay nimco ka haleysay horta qof iweydiinayo malu taagan yahay nimco waxay iga haleysay ma iweydiisiin maxaa dhacay nimco qalbiga iga xadda kulaha hargeysay aadi jk nin haddii siya intaa imaado nin haddii taa inta imaa dhaarose abo saaxiibkay hadda meel kasii dheerayba usii socotaaba oo baadiy hadda hargeysaaba laga soo qaban karaaba mogtaadi waa dhowdahay gacanteeda meesha u socotada usheegaa mayma usheegaya marka tagalaysa wa hadlaa anuga baxooyaalen dhaha ma ogiya markaan tagalaysa wa hadlaano jk ani aboo ma rabin inaan kaasoo dhoonto laakiin maxamed ay dhahay ka dhoomo hargeysa ima car anaka intaan kugu dhadheernuna teeda kaleeta jk waxaas dhahay nimco qalbiga iga xadda aboo qalbiga aad meeq qof is qaadaa jk antaan ka yaabanaataas ah qalbigaagan oo tobanka qof tobanka kun oo naag ee degan tahay hal boos oo laga dego oo nadiif ah oo jago fiican ah xataa ma ku jirto marka ugu horeyso marka labaad waxaa ilaahay mahadiis ah inaadan iga dhigin batuugo oo idhihi nimcaa maanta wax iga xadday teeda kaleeta laba midbu waa kuugu sheegaya ani inaana aan baxaynin because ani waxaan usoo baxay shaqo waaye baashaal iyo waqti dhumis iyo dhedheel iyo dalxiis iyo intaba jekeyo horta ma usoo bixin kow dheh insha allah meelo badan oo soomaaliya ka mid e inaan aadaan rabaa hadda somalilandaan joogaa waa sii soconaa weli somalilandna kusii soconayaa somalilan marka kusii socdo oon ka dhamaado dhinacaas iyo haddana waxaan usoo noqonayaa boosaasi iyo wadamo badan oo waxaan rabaa dee waddankeena ka mid ah inaan anoo joogo
oo meel walba oo dadka i jecel ay joogaan anoo joogo oo waqti la qaadanay inaan soo duubo, idiin soo bandhigo, idiin soo gudbiyo aan rabaa. Marka jeekay adina waxaa rabaa talaabada ugu horreysa qofka qaada aniga waaye inaad adiga igu daysatid oo iga daba imaadid. Anaga Muqdisho oo keliya xamar oo keliya taageerayaal ma kulihin, asxaab ma kulihin, dadna jecel ma kulihin. Meel walba oo afka soomaaliga looga hadlo ayaan ku leenahay dadna jecel. Marka maadaama ay meel walba joogaan dadna jecel, waa inaan u tagnaa, sabood gareynaa, la joognaa, waqti la soo qaadanaa. Ani weli magaalada ma dhexgelin, saa u imaaday meeshii aan kusoo degayleen weli joogaa ma bixin. Insha allah bal maraan magaalada u degi doonaa, dadka way isoo wacooyaan, asxaabta way isoo wacooyaan, intee kuugu imaanaa, intee joogtaa nimcooy, xaggee laguugu soo hagaagayaa. Anina shaqa usoo baxay waxaan isleeyahay, haddii aad bulshada iyo mujtamaca ay dhex gashad, xataa faamiligaygiyaa degan, walaalkay iga weynaa degan, eheladeediyaa degan, qaraabadeediyaa degan, ilmo adeereedayaa degan Soomaaliland, weli maan u tegin oo lama kulmin. Waxaan ula kulmi lahay wax kale ma aha. Waxaan isleeyahay marka ugu horeyso shaqadaada soo gebagabayso, shaqadii aa u timid, ulajeedka aa u timid, marka aad soo gebagabaysatid iyo barnaamijyadaada markii aad kusoo dhammaatid, kadib le wixii tol iyo qaraabo iyo asxaab iyo la kulan lasoo baashaal, cidi ku casuumayso cidi kalente. Waxaan rabaa halkan inaan mahad gooniya ugu celiyo Mustaf Qowdhan, walaalkayga Mustaf. Galabtan wuu imaan doonaa insha allah, markuu imaadona isagoo idin salaamay video idinkaga soo duubi doonaa. Mustaf Qowdhan aan meeshaan ugu horeen aa imaaday Elborka ag soo degay, qofka ugu horeeya oo isoo raadiyo ahaa Mustaf, oo meesha aan ku degay igu imaado, hoteelka igu yimid, ila joogay, cabaar ii sheekeeyey. Maasha allah, walaaltinimada qiimaha ay leedahay markaas iyo wada shaqeynta qiimaha ay leedahay markaas la fahmi karaa. Because markii meel inta tagtid, qofkii meesha kaaga horeeyay ama dhulkiisa uu yahay, adigoo socotid inta timaadid, qofkaaga uu kusoo raadiyo isagoon cidna u sheegin, aan cidna uma sheegin inaan soo baxay. Because markaa soo baxayba aan qofna ma dhihin, waa buxuuyaa meeshaasa u socdaa ma dhihin. Marka Elborka markaa soo gala, dadka wejigeyga ay yaqaanaane inta badanaaba waybay aqoonsadeen. Marka Mustaf saasuu kusoo maqlay, wuu ii yimid, wuu isoo salaamay, maasha allah tabaarakallah. Galabtan waa ballansannahay. Waxaa halkan kaloo joogo baa Italiya, dadkeena asxaabteena ree xamarka ahaayeen, iyagana waa lasoo kulmi doonaa. Dad badan oo commentiga kusoo qoraayeena arkayay ninka la dhahaayo Jerry, Jerry raadi. Jerry horta wadaad waaye, waa raadinaa walaalkay. Laakiin ma umaleynaya inuu kamera igu ogolaan doono inaan ka duubo, balse ballan waaye, waa raadinaa, waa la kulmaa, waa soo arkaa. Markaan soo arko oo isaga iyo caruurtiisaba aan soo salaamo, de salaan waa idinkaga soo qaada idinka, anoo afkiisa ku hadlaya. Haddii uu iga ogolaado inuu hal sawir ila galo, haddii uu iga ogolaado inuu dadka meesha ka salaamo, inta waa kusoo dhameynaa. Taas waa dadka commentiga unagu xiran jawaab ku socoto waaye. Aw JK aan ku soo laabto, JK haddii aan kuu soo laabto, wixiin ku wadi waaye waa kuu sheegano. Baqiilaa tahay tigid ma dhiibeysid, anina qarashaartaa inaa igelisid. Yaa haddii diyaaradda iska dhiibeysid ood soo baxaysid, gacan furna kugu soo dhaweynayna. Anaga waxaan ku leenahay welcome. Daargeysa meel fog ma aha, ma soo bixi kartaa? Commentiga lagugu sheegay haddiid maanta ka soo baxdid duurkii casarka inta joogta intaad ka qaday hoosaa, ma fahantay? Marka aboo inaad baxdid marabtidee ay ugu baashaalinee, aniga beledkeena aan kaa soo barto, geyigeena aan kaa soo barto, aan kaa soo raaxaysto. Mar dambe haddaa isoo caasid JK yaa, oo nimcaa wax iga xadda ay isoo dhaadid yaa, oo dumaashayaalkay hal dumaasha xataa maaha dumaashayaalkay aa afka ii gelisid, waxaa ballan ah jawaab kal ii laab ah inaan kusoo siiyo. Aa ballan ilaahay inoo aan kusoo caayo. Maxaa maxaa isii duwoosa adina JK aanu dhaarno isii duwoosa cadeen iyo markhaati haa. Haddaa imaadina saacaddaa laga bilaabo Soomaaliland darad baan ahay, iska jiri aan ku xiran, aa iska imaanin inta aada ku salaamaya walaalka JK. Waa kuu xiisay adi Cabdiqaadir Kuuso iyo asxaabteeda, wallahi waa idin xiisay misiyo. Shaqo weli ma gudagelin, insha allah shaqadeeda markii aan gudagalo oo howlahayga aan dhamaysto, asxaabada aan soo salaamo, qaraabada aan soo salaamo, muddadaas meedin dhihi karo, waqtigaas meedin dhihi karo. Laakiin insha allah watacaala waa soo noqonaya anigoo nabad qaba idin imaana, hadduu ilaahay naftan ugu simo waana soo laaban doonaa. Laakiin marka ugu horeyso aan shaqadeeda soo dhamaysto JK, xamar ma ka baxaysid? Waxaa rtaa maalin inaad filin turjuntid, maalina YouTube aad dhex taagnaa tidaartaa inaad soo baxdid marabtid. Haddii baxis baraawa aadi leed cidaadad soo baran leed, ma fahanti? Ay wareerinin marka ani damba nimca waxay iga soo xadday intaha iili soo istaagino, wax aan kaa xadan ma lehe. Teeda kaleeta qalbi ma kugu yaal baad qalbigaa ingegas noqdid JK, wadukoodi anakii abduq kusoo dhow aada intay joogtaa. Marka qalbigaan yariiska oo beenta aad ka sheegoosid
أدنى بوسيد وحنقول إيه لا بينك شيئين هنبين محمد أصحابته محلله ها وحرب هل كان إنهم كلوا أقومات علي واب إلوبي محمد تاني جي فاميلي كيس قروح البطن ما شاء الله سيد قروح البطن إيسود وين كل كإلاب إيسود وين ده محمد تاني كحمر مركي ونلجوج وحواي وحتى عنين هاي صومالي وحد هذا سيد كوجول سي قومات هم بين ده مرك أنا حمر مركي ونوجو إما هذا سيد عن أسود وين كدرن أهل كان إيسود وين وقياس كرتين أنا هتل أقصد دقي ولا قصور ري قولي سالي كاني حاس كيسة عرور تيسة فاميلي كيسة قروح البطن ما شاء الله دي أنا كل أحد جراوا كاسة فاميلي سويل كي نكاس أثور واي وردي الله نكاس حد إذا نادل سينا واي ما عندي كلام محمد مركا إلا إنه إلا سوي صعدة إلا إيه أنت واحد كدوبنا ويو بديها إملا وشيء جو إذا ده وقول كيسي عير جابي إيو ملاها أو إيه وضع نن أقبل كيسي سهل كوجود كرم معهم إلا يوم بوجود كرو وانن إمبنا يوتيوب كي يقولش قين ويو وش قد يذكر بيبسين ويو هذا هذه سلام يا أصحابي حلق سلام على جاري مع السلامة.